xogayay ku xigeenka guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani Jamaal Jaamac Xaamud oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilay go'aanka ay xukuumadda Soomaaliland ku taageertay cashuurihii dheeriga ahaa ee shirkadda DP World ku soo rogtay ganacsatada wax kala soo dagada ka dib magaalada Berbera isagoona sheegay in ay ahayd in xukuumadu taageertay cabashada ka soo yeedhisay ganacsatada reer Soomaaliland ganacsatadeena iyo Berbera iyo DP World hadal badan ka taagan yihiin xukuumadu waxay qaadatay go'aan ah in la kordhiyo cashuurta wax lagu daro lacagtii ay qaadatay DP World waxay cabashadii DP World baanu qaadanay DP World cabashada in la qaato ma aha ninka muwaadinka ee ganacsadaha ee Soomaaliland in la qaato wiil cabashadiisa hadii cabasho la qaadanay isaga muwaadana isagaynu dalkeenni waa dalkiisii waa muwaadin wixii aanu dib loola nimaadno isaga DP World ma tagnay waxaan la tagnaa ganacsatadeeda ganacsatadeenna marka ayaga in la tixgelinta koowaad la siiyo iyo muhiimadda koowaad waxaan qabnaa waa inay ganacsatada noqoto DP World waxeenni oo dhan iyo dekadeenni iyo isheenni bayada haysata hadday maalmoba tiraahdo waxaanu kordhinaynaa waxaan dalacayna dowladda oo tiraahdo waa ku raacayna waxaan u aragnaa qalad waxaan fiicnayn baan u aragnaa oo qalada xukuumadda inay arrimaha ka fiirsato oo aad uga baraandigto weeye dhanka kale isagoo xagayo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay ciidamo dheeriya ee xukuumadda Soomaaliland geysay gobollada bariga Soomaaliland ciidankeenni oo halka laga raray oo loo raray bariga Sanaag oo la leeyahay wuxuu ku wajahan yahay baran iyo dahar iyo xingaloon iyo caari ayaamahan oo dhanna waa darkaysiin facebookyada iyo miidiyaha waxa ka socda iyo mudaharaadada ka socda barigii ciidamada wax tala ah oo laga weydiiyey meelihii la doonayo in la geeyo deegaamadii ama odayaal ha noqoto ama salaadiin ha noqoto madax dhaqameed ha noqoto wax garad ha noqoto ma jirto waxaa lagu war helay un ciidankaasoo baltadeena oo gibdo ku sugan dabadeedna dee waxay yidhahdeen reer gibdo warde meeshani ma ahayn meel caari jooge maxaa ujeedaan qasba waxaa la geliyey caruurtii iyo maatadii halkaas arrintaasi waxay noqotay waa ka yimi dee maalin walba inaynu baacsanno ciidan aan laga tashan wax la yska weydiin yaad bay nasiib darro u tahay waa ogeedeenoo tukaraq baynu baacsanay ciidankeennii iyadoo aan wax talaa iyo wax wada hadala iyo wax laga yeeshay aana jirin wixii khasaare ka dhacay iyo wixii dad ku dhintay labada dhinac oo garanaysaan maantana waxaan leenahay war dhimasho dambe iyo inama inaga dhinta labada dhinacba daafad uma hayno arrintaa waa in xal lagu galaa dadku maanta waxay kasoo baxeen abaaro aada garanaysaan abaartii ugu xumay baaq laga soo baxay maanta biyo dhaams iyo baad iyo biyo waa dadku u baahnaa uma baahna in sas in la geliyo ciyaalka iyo caruurta iyo haweenka in la geliyo sas la geliyo iyo buuq iyo qaylo waxay ahayd si yaro dhib yar in loo wada hadlo oo dadku wax loo weydiiyo nasiib darro kii kasoo baxay caare ba maanta halka jooga uu ka yimi markii uu soo galay waxaa loo ballan qaaday in ciidamo la siinayo la qaramaynayo waxaa waday maayarkii magaalada ube saddex bilood bay halkaa fadhiyaan shan iyo afartankii ciidanka ahayd oo loo ballan qaadayna wax la siiyey iyo wax loo dhaqaajiyey ma jirto markaa dee waxa weeye caare ku noqo xariir maxamed koosaariyo farxaan kaxnuug star tv hargeysa